waxaa joognaa mar kaleeto maalin kale dhulka cafiro maanta imaanay mar kale dad badan oo naga soo codsadeen wixii faahfaahin dheeraade waxaa noogu sheekeynayo master sokorow injineerka dhulkaanan isaa kala yaqaano dadkiisaa kala kasaayo masaajidkii aan joognaa waa kanaa dad waxaa jira xitaa masaajidka agtiis guryo naga weydii ilaa guryo kale ilaa boosas kale waxaan soo dhoweyneynaa sokorow soo dhow salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yacnaha inta anaka na jecel kanaalka ina saaran inta na jeclaanba labadooda ma aan leenahay marka waxaan iga rabnaa dhulkan waxaa iskale abgaal cusmaan iskale dhulkan abgaal cusmaan iskale laakiin dhulka ayagaa leh laakiin yaa dhul ku leh waay marka adunka lahaadaan yaa dhul ku leh shiidlaa dhul ku leh shabeellaa dhul ku leh reer boraawaa dhul ku leh tuniyaa dhul ku leh ayuu nooca dhul ku leh eelaha dhul ku leh yaabiyaasha kale ma fahanteen marka waxaan rabnaa dhul raqiis oo dhulkiisa deegaan eh oo dadka ay degan yihin dadkiisa mushakil ay yihiin canfaro baan joognaa dadka mushakil ay yihiin yacnaa dadna meelna waxaa laga degaa dadka mushakil markay yihiinoo oo isku darsan yihiinoo jireed oo ku jiro jilaa oo ku jiro afrikaan oo ku jiro wax walba oo ku jiro eelaha oo ku jiro eyla oo ku jiro aan dee karaa dhulkaana hadda iga dambeeydhan eylaha iska leh kuwan eelaha iska leh kuwan shiidliyaha iska leh shabeel afar shabeel afar maakitan ha shabeel afar boose ku leedahay lasoo raac mashaajkii aan hadda taagan nahay marka mashaajka agtiisa waxaan ka haynaa afar boos ha boos laba jidle eh boos laba jidle eh boos laba jidle eh hadda oo cabirkiisa uu diyaar yahay boos laba jidle eh toban toban iyo shan eh waa diyaar waa cuntuu ku yaalaa eliis haddaan ku tusaa dhinacaas xagga wixii ka waxaa ka jiro saddex boos waxaan joognaa xanfarow waxaan joognaa dad aamin oo la yaqaano oon kugu soo xid gudbaynin oo dad walaal jecel eh oo la yaqaano aan dhex joognaa dad jecel eh mashaajidaa ku yaala meel haddoo mashaajid iyo dugsi ku yaallo waa lagu noolaan karaa ya meel mashaajid iyo dugsi haddoo ku yaallo waa lagu noolaan karaa marka dhawaakan inta kasoo bilaaw mashaajidka waa kanaa dalla mashaajidka waa kanaa booskana waa kanaa ha waa kanaa booska waa kanaa dalla soo soco ilaa inta ku jiro fiiri ah ilaa inta ku jiro ilaa inta ku jiro saan shan iyo toban waay saan laba jidlo ha jid intoo kamara jid intoo kamara boos laba jidle wa boos kale ku dhegan waa kan mujeeda jidka waa kan andaltuur waay waa kiis cune waa a intaa saddex boos ku jirto marka birima sugunta teerso birima iyo sugunta iyo teerso saddexdaas boos aan ku haynaa marka waana dad la yaqaano aamine oo dad jecel meelna waxaa laga degaa meel markii dadka mushakil ay yihiin oo hal qabiil ahayn oo mushakil ay yihiin waxaanqiimaha waa run wax jira waay qiimaha waa saddex kun isku dhamaade oo nadiif eh wuu kala baxa waraaqdaada qaadanaysa waa booska saddex kun waa dhul deegaan had soo koro waay diyaar dhulka dhan waa gadinyihiin badanaa waa gadinyihiin badanaa waa gadinyihiin marka waxaan inala soo xiriiri karsana hadoo ilahay raali ka dhigo kanaalka relof oo akoonka noo eh weligay ma arkin guri lasaa isbitaal lagu aqrisaay weligay ma arkin guri lasaa isbitaal waxa waa qof xanuun ilaahay nagahayo qof xanuunsanayn ma jirto baawur a yaallo wax walbaa lagu qaadi kara laakiin guri lasaa isbitaal lagu aqrisaayo ma bukaankaas qof kasta ma bukaas ma suurtagalays weligay ma arkin guri kasta isbitaal lagu dhisa wax guri degi lahay male marka isbitaal meel loogu talagalayaa jira oo loo aado
ستة بوس حق ولا قلت كو إذا هو ما أدري أو ما كنا قلت إذا هي كذا كسوجي لو أبغى نسمع داود ويلو ده يعني لفتة سنتر موسو يلو لفتة هذا أو أتو بسنتر سنتر كذا ماي ده أهم أول سكوبه ونقول له سكوب ما بقى ده ينب ما كواني سو دوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, as I have to imagine to him, Bokolki, Luka Afro, Hawaii, Hawaman Rukan, that collector and Sort Sajran, Mesh had the Machete to Hakujur Halbos or Lavijitle, your boss, Kalavijitla, how the hair, without the hair, Sidakal of boss, or your boss, Brimus going to Terse, Mo, or Brimus going to Terse, Sasama or Kago Bear. Okay, as I have to imagine to him, Hadi Wakal Loba Malumaden, Diaro Mo. Okay, half of the Jodin, so Balmer, half of the Sudamarina, Messages Wakana, half of the Wakuan, B, another Lemo, Duxon Wale, Jan Wale, Scotland, Magalcal, Small Wakin, the Murkis, and the Guillermo. Okay, as I have to Hanjuna had a boss killer with Jidla, Messages Wakana, Molojudo, Messages Wakana, Boskan, Labajidlo, Messages Kodris, Mitkan Tagan, I have lifted keys away. انت وضع كمرتو انت وضع كمرتو ومساجدك وكسوهر جيدا بوس كامركو عقونا ماها او نظيفة مركز عابتو اما سنتين وحان جوغنا لولكي حفرو بوس كان وحاكو جيرو وضع كجرتو وددو يحي كدن بيه وحاكو كدن بيه سدح بوس كالي ساسمو سدح بوس كالا كدن بيه مساجدكو درس ليه تدك انت بدن وحي جعلي المساجدك ايو هذي جعلي تدك بدن ايو دينا guru mushaadu dhawaa raba ah hey haafadan korontana waa leedahay biyana waa leedahay waxayna saarantahay af gooyo dhawdahay dhinacan eelasha leh waa intana margiska ka jiro iyo waxa ka jiraan moosale iyo jirtaako iyo jabad geel iyo waa isla dhulki leemo waa meesha iska galaan aramadow iyo aragaduuda ah hey haafad sala loo degan yahay doora waxa la leeyahay haafad maasha allah oo soo koroso waa xaafada mardho waxa arkaysin iyo magaalo weyn noqoto ah had 3000 leh way laakiin dhaw kal weena adoo waxa ay tiri 3000 qadka ugu sheegtay dukaan qofow soo diibay ade markii sanaa ka soo wareereeyso 3000 ay soo wada dhulka baan leeyahay markii ee qofku waxa bedel kara taa haa waana markaa tan qadka ku soo diibay bariib bariib waxa laga rabaa jawaab 3 bar kadib أنا أنا المستقبل هذا بعد سكره واي مركو يحيي في يجر واي مركو حال رواي ذيك أنا رال رواي إنك فايزستين هل مرت أحمرينا بس واحد هنا أنت أحمر كنا ما حافظة أني في سنا واكنا مجدين حافظي واقوى حافظة هنا اللي وعدنا لهذا الكرت ملهم هنا بس نعم بس كنا اسم جاتك كورجاء ها برو جدوى لا لا dad degin oo bilaabay inuu ilaado oo dhisma bilaabti dad kale taadan bilaabo hooy haa hey marka waxaan leenahay asxaabta waa maasi tihiin muqaalka share garee asxaabta kale loo share garee nabad galiyo.